daqaalaha idan iyadana la soo mideeyo iyo mowqifka ajendaha dhaqaale ee iyadana waxa weeye lagu duwayo iyo qaabka ay ku baxaysay oo ay tusay tabsiya ee intaaba waynu soo wada dhameynay oo waxaynu nahay maanta dad dhinac u wada jeeda 99.9 oo waxa weeye gudaha iyo dibadba intaan u taaganahay idaacadda radio al-cadaala u taagantay waa intaa intaynu dhamaanteen u taaganahay waa intaa intaaynu wada soconaana waa hadafka iyo guusha gudahan bilwayn tigir xajiis arrimaheenni waxa weeye ciidanka garxajislaan ee deegaankeenna weerarka duulaanka qaawan uu ku soo qaaday taliska gobolkiisu dhacay runtii wuxuu kala kulmay dhirbaaxo iyo dhirbaaxo aad u weyn waa laga yaabaa laba saddexdii habeen ee aan shaqada daha dabadeeda ku jiray in warar dabeena laydiin sheego halkan uu ka dhacay waan qabannay geeska afrika etoobiya aan ku soo qabannay warqad baan u dhiibnay anuu garan maayo goortan etoobiya xildiid samatar noqotay goortan uu ingiriiskuna xildiid samatar noqday garan maayo shalayna dee waxa lala daba socday garaadada dhulbaxante maantana inaga dee waxa weeye aniga iyo dee ashkhaas khaasa waa laga yaabaa in arrimahaasi dee iska daba socdaa laakiin waxaan idinle kul mudmaynan waan idinla joogaa hadday weydaan inta waxa weeye deegaag dhadhow way weydiin kartaan oo iyo xaaladaha kale ee aynu waxa weeye ku guda jirno shaqayna waa aynu leenahay ayaynu dhex fadhinaa midnaa la idiin sheegay ee dadka ashkatadii waxaa ka sheekaynaya isana magaalada london bay deganayd mucaaradka ayaa kala degayay muxuu ahaayee boqorka imaaraadka islaantiisii baa bartan degan oo ay imaaraadka saaxiib yihiin qolada turkiga ku kacsan ee guulaan la yidhaahdo ayaa maraykan degan t b lafta iyo safaaradda ingiriiska laysku haystaa oo tigray iyo amxaare iyo oromo laysu haystaa haddaba maqlaysaa dhulbahante iyo waxa laysu haystaa habar awal iyo habar jeclo dee garan maayo anugu dowladahan inta badan laydinku dacayday inay laleeyahay habeenku liibaan maqanyiba meel baanu geynay iyo waxbaanu ka ashkatayna ashkatana waxaan filaya warqada reer samatar ay qoraan dee inaan reer gabdoon qori karaynin oo liibaanu halkan fadhiya oo garxajisi warqada meel laga qoro marka waxaan leeyahay waxbayaan laysula harin horaan idhi ninkii le cid baa la qabanaya iyo ninkii le nin baa lasoo deydeeya iyo ninkii le wadan baa laga ashkatayna iyo qofkiile waa la xidhayo waxaan leeyahay hadal iyo hawl yar xaggiinana hadalku ha yaraado hawshuna ha badato xagga iyagana ashkhaas iyo reerba hadalku ha yaraado hawshuna ha badato doo maqlaysaa waxba yaan laysamaahinin laysamaahin maayo kuwii buurta loogu tegay ismay amaahin muusabiixii anayo amaahin ana amaahin maayo doo maqlaysaa ninkii waa laayo lagu fasax laakiin in dacaayada suuqa laysu mariyo meel ay iska warwareegtaan oo wax bilaa macniya waqtiga iskaga lumisaan waxaan arkaa nonsens iyo bilaa macni beeshana waxaan leeyahay dal iyo dibadba geeska afrika xor baan unay saacaddaanu doonaanu talownaa saacaddaanu doonaanu soo garowa ka degnaa saacaddaanu doonaanu guryo aanu fadhinay iminka markaanu ka dhaqaaqnay yimaadaan oo ay kolba albaab jabsadaan saacaddaanu doonaanu jigjigo galaynaa saacaddaanu doonaanu garowa galaynaa dalka gudihiisa anagaale deegaanada soomaaliyeed soomaalidii sharfanayd baa lahayd dowladaha dariskana isna u reer xildi waa nin xildiid samatara ana nin reer gabdoon aanay habarawal iyo garxajis baanu kalanaa anuu garan maayo goortan qabiil qabiil ashkateeyey garan maayo goortan shaksi shaksi ashkateeyey laysu dhagaysanayo ee halkan beeli ka talisay etoobiya ee halkan garowa beeli ka talisay ee ingiriiska aanu ka nimid beeli ka talisay kuna bishaaraysta hadaa maqlaysaa ku bishaaraysta ninka yidhi liibaan bacid wax ka qaaday saafka kama orana meel kalu ka yidhi taas waa nahaayad liibaan baa niyad jabay oo liibaan imika xageed qabata taana waa idiin sheegay taana waa idiin sheegayo runtii laba saacadood baan seexdaa isna saacad buu seexdaa anaaba saacad dheer isaga hurdalaan baa ku dhacday khalkhal iyo dumis haddaba maqlaysaa annaguna qorsheheenna brograamkeenna ajendaheenna iyo meel meed wada jeedaa ayaan laba saacadood u seexdaan saacadda u dheerahay isna waa nin dumay haddaba maqlaysaa intaasi waa intaa intaa marka laga soo tagay waxaa bilaa macniga lagaga soo tago waxaynu ku maqnayn oo aynu ka shaqaynaynay hawlo aada muhiima
oo inta markii hore daanid la sheergeliyo u baahnaayeen in meel la isugu wada keeno. Midna ma waafaqo oo weligay waafaqi maayo shakhsiya. Waana astaantan ku suntanahay garxaji simida, dhaqaalihii sumidiyey, taladii sumidtay, dhan wada jeeda, calaad iyo nabad wuxuu qaadanaya dhinac u wada jeeda. Hadaba maqlaysaan garxajis laga tashaday ayaynu maanta waxa weeye taladiisii dadib isugu noqonnay isna tashanaya. taasina waa nihaayad kaba dambaysa. guuldarradu optionkeenna maaha. hadaba maqlaysaan anigana dictionarygayga kuma jirto. tanaasulku dictionarygeenna maaha. anigana kayga kuma jirto. hadaba maqlaysaan laakiin meeshii dayac u baahnay daaha dabadiisa u baahnay lagu xalliyo inaan soo dhamayno oo dal walba dhaqaalihiisa isugu keenno wixii ay ku baxday iyo waddadeedii iyo dariiqadeedii inta gudahana ay sidaa noqoto. intaana intaasaynu kaga tegaynaa. runtiina saan horaba idinku sheegay cid kale socotaa ma jirto. ee aragtida waxay haydoon maadaama uu hoggaankeenii siyaasadda ay buuri ka hortimi. oo ay ahayd buurtaasi niman tashaday oo la yidhi reerkan go'aan ha lagu gaaro in loo dabaal joogteeyo in la yidhaahdo ninkayna bixina wuu waashay tala noocaasa inaynu hoos fadhinno. hadaba maqlaysaan oo xurmadda iyo karaamada ay leeyihiin doctor cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro iyo sharafta ay leeyihiin hoggaankeenna iyo dulqaadka laynooga bartay uu weli sii socdo ayaynu xaashidii in cirro iyo tii cadde gudaba ka jarnay bugaagtii ay siteen si qasaba inaan nambeel ahaan iyo shacbi ahaan iyo sumcad ahaan iyo ummad ahaan dulqaadan karin dhaligana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. waanu ka diidnay hoggaanka iyagii odayaashayadii in la yidhaahdo fadhiya jooga. waanu ka diidnay munaafaq beenaalaa oo shalay carruurtayadii iyo sakadaha 15-aad lagu laynayo seedi ay gacanta ku sitaanna lagu laynayo xabadana lagala hortegayo maatidayadii iyo dumarkayagii iyo saraakiishayadii gacan ku dhiiglayaashiina guryo waaweyn la siiyey qaarna la dhoofiyey. hadaa maqlaysaan in ilmihii xaasa dalka laga rido haddii bahay i door maranayaan iyo haddii isaaq maranaya iyo haddii somalilan maranayso ilmada waxaan u naqaanaa nifaaq, munaafaqad iyo been. carruurtayadu maaha caruusadaha lagu ciyaaro ciidal carafa lagu iibiyo. carruurtiinuna maaha eray hooyo 9 bilood siday oo tacab iyo naf la geliyey oo guryo laga ooyeyo oo maracas u xidhanaysa. waxaan idin leenahay maradiinnu hadday baroortiinnu aada u badan tahay carruurtayadu horey mara u xidhatay. xabaalo wadareed haddaad samaysateen xabaalo wadareed horaan u samaynay. garan maayo dayuuskii ahla naarka ahaa ina biixi oo meelaha ka hadlayay waan arkayo khalkhalisa iyo baror la fadhiya meel oo la qisaas anu garan maayo kitaabkaasi inuu xildiid samatan iyo xaraf ku soo degay. hadaad maqlaysa aad wax ku qisaasayso kitaabka qisaasi waaye iranka yar ee laamida dhafoorka lagu toogtay. carruurtayadana qisaasi waaye saaka dowlad iyo sharci ka wada hadli mayne. kitaabkaasi idinku eegiyey falaysa midna. hadaad maqlaysa bahay doorna waxaa leh baroorta iyo qisaasta iyo sharciga leedin muusan erga uga gelayna. horta sharci baa erga uga geli leedin haddii wax la qisaasayana qisaasta qisaas baa ka horreysay xukunkana xukun baa ka horreeyey dhimashada dhimasha ka horreysay baroorta baroor baa ka horreysay ogosta ogos baa ka horreysay saacadana saacad baa ka horreysay. marka waxaan idin leenahay ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalay alanaarkana waxaa leh inaad qisaasta waxa ka horreysay inay dowladnimadaadu shaqayso. maxaakimta islaamka goormaad noqotay oodaa falasha intaad mikrofoon meel lasoo fadhiisatay tiri cid baan qisaasaya mise sharciga ahle sacuud baa dalka ku xukunta oo had soo qaadata oo gacanta dadka la dugoynaya. waxaan ku leeyahay maamul iyo dowlad baad sheeganaysay qisaastan iyo howlahan intaad iska dhigtay iyo kitaabkan ilka dheera ku akhrinayo buurtii gacan libaax baa lagaa sugayaa gudaha dalka lagaa sugayaa bartanka magaalada lagaa sugayaa airbootka dushiisa lagaa sugayaa anana hawl baan kugu maqanayna qisaas baadna ku maqanta waa kitaabna waa akhrinaya. dad maqlaysa haddii la isqisaasayana oo af la isku qisaasayana kuwee sabiga iyo dhallaanka siiriga si talaayay ee habeenkii kula casheeya ayaan wax qis anagu qisaasi lahay wadka laysumahayo muuso xukunkana laysumahayo kuwii adiga wax dilay saacadda lasoo qabanayo xukun la marinayo waa hawsheeda kuwii isdifaacay ee dilka toogashada aad ku xukuntay eed ciidanka soo duldhigtay ee ilaahay hortiisa iyo shacbiga hortiisaba difaaca nafsi ku jiray ee deegaankoodii fadhiyey kuwa ilaahayna wax ka weydiin maayo adigoo waxa weeye laangaabana wax lagaa weydiin maayo sharcigaad sheegaysa inuu ku kala tagnayna wax laga weydiin maayo
sharciga adiga iyo anigu inoo yaalay. Somaliland buu u yaalay wixii la isku oran jiray. Sharcigaasi waa kaa dulbaxanta ku dirtay. Edbaa suuka ku dalbatay. Sharcigaasi waa taa tidhi doorasho madaxtooye ma jirta ee boqortooya jirta. sharcigaasi waa taa tidhi sidaan anigu rabo ayay u shaqaynaysaa. marka aan tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla saaka taa doodi kama taagna. mid aynu ka wada hadlayna maaha. waa mid xaafadiina ka shaqeeya. dad inta amar kaa qaadata cidda ka shaqaysa. sharcigaasi saaka garxadkiisu wuu ka tashaday isna wuu tashaday. waa garxadkiis laga tashaday isna tashaday. qolooyinka war jeclaan leh caaqilada iyaguna maanta yidhi mandate baanu ka haysanaa Faisal Cali Waraabo ciraanu mandate ka haysanaa oo Muusanu mandate ka haysanaa cadigudana ma xisbi afraadba maya waxay uga jeedeen baan markaa idin sheegaya waa cadigudayna madaxa soo dejiyo afartii odayna qolkii lagu wada xidho aan mid idinku celiyo bel weyn taabar jeclo dadku markuu miirka qabay xeer inaga dhexeeyey waxaa tiraahdeen Muuse waa nin waalan Muuse waa Muuse shalay toole doo maqlaysaan uuna na soo diiday aa tiraahdaan haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye habar jecloy ma habar jeclo cusub baa dalka ka dhalatay oo beel cusub baa kusoo korodhay oo habar jeclo la yidhaahdo mise Muuse cusub baa dalka kusoo dhashay su-aasha habar jeclayna weydiin doonaa iyadoo ergadii Muuse ka soo qanacday oo albaabada ka timi oo markii dadka wax isugu jireen ee aan la kala tashan ee lalaha ka daaya albaabka Muuse ku qaraacday oo u gashay ayaan anigu ogaa oo deetana tiri ninkii Muuse hawaana soo diidayo albaabadu naga soo xidhay oo waa nin waalan oo xuniga dhegaysan maayo haddana ninkii waa la erga u noqotay caynaba fadhida ay ugu dambeysay haddana haddii habar jeclay qorshahan yahay inamadan garxadiisa soo degaan oo cadagude mandate buu na siiyey waa inuu inamadii soo dejiyo taa mayaanu kaanidhi cadagudana ma saarin xisbina la yidhaahdana ma saarin ninkii soo dejinayo wada aragnaa idina daawadayaal ka noqda annaga laftiga iyaga halkan fadhinaana daawadaanu ka naye ninka inama ciidama soo dejinaya eela carada dhulka ha soo taabtaan may weeye buurtan iyagaa leh hoolkii adeerkood baa ka dhisanay Cali Sanyare way ku leyrsanayaan saacadii caashaqaana way soo degayaan saacadii caashaqaana way saarnaanayaan waa ikhtiyaar nafsi dalkhanni waliba ikhtiyaar nafsi buu deegaankiisa u joogaa Muuse wuxuu galbeed iyo xaafadiisa uga tarayaa waa ikhtiyaarka iyo damiciisa ma aha sharci iyo nidaam iyo talis iyo diin islaam iyo kitaab macatabiya iyo muslimiya midna lagu xukumo ikhtiyaarkiisa lagu xukumaa nabadan ikhtiyaarkooda ayay buurta ku fadhiyayaan taladayada ayay ku fadhiyayaan go'aanka beeshan ayay ku fadhiyayaan meel kale socdaana ma jirto taasi waa intaa haddii ala timaadaan wixii aan u aqaanay humaagii baha iyo door ee dadka loo sawiri jiray in saddexda odayna qol lagu wada sawiro la yiraahdo isa saar iyo dhexdhexaad baan keenaynaa taasi ah ka horreysa inamadu ha soo degaan waxaan leeyahay horta saaka dad doorasho sugayay minihii